gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha diritu ku dhex martay deegaanka hoosimada degmada Ceelafween ee gobolka Sanaaga isagoon gudoomiyuhu ugu baaqay in arintaas la joojiyo isla markaana waxyaalaha ka dhaxaya dadka ku dhaqan deegaankaasi lagu dhameeyo wada hadal gudoomiye Saleeban arintaas ka hadliya ayaa waxa uu yidhi wixii dhintaa way naga wada dhigtay waxay dhintay ilaahay samiriyey baa ay naga siiyay wixii dhaawacana ilaahay degdeg ha u shaafiyo iyagana waxaanu leenahay war dagaal rag ma abuuro rag buu laayaa hore cid kalaas ka daba diraysaan ha ka daba dirin kii dhintay mid dambaa ku darin dowladda hadda gacanta ku haysa marka nabad diyaar loo yahay waynu geli Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanka xeebta waqooyiga u dhexeeya gobolada Maroodajix iyo Awdal oo xukuumadda Soomaaliland ay sheegtay in dib loogu qabanayo diiwaangelinta codbixiyaasha isla markaana ay ka soo horjeestay in diiwaangelintaasi lagu qabto madax dhaqameedka ku dhaqan gobolka Awdal gudoomiye Saleeban oo markala arintaasi ka hadliya ayaa waxa uu yidhi arintaa waxaan kale inta bumbuulin badanina waa ku jirta xaggaas waa akhribo tahay xagga bumbuulin badanina waa ku jirtaa niman la ciidamaan ururinaynaana labada qolaba waa maqlaya soo maad garan ma sii ridaan qabaa laakiin ilaahaynaga dawey wixii tabarana kala hadhi mayno waynu dawga dadaalina idinkuna dadaalo yaa nabadda ka qaybna dhinaca kalena maray warbaahinta wax ka weydiisay sida uu arkay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland gogosha nabadeed ee xukuumadda Soomaaliland u fidisay bulshooyinka ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaaga iyo wada hadalada xukuumadu la fureyso Professor Cali Khalif Kaleed ayaa wuxuu yidhi Soomaaliland waa kamid waana yimaadeen odayaash waa labada dhinacba dhinac baa ka dhashay tii hal daayo sidaa ku dhiirigeliyay arrimaha gudaha idinka bari maayaan xaq bay u leeyihiin soo maad garan ciddii wada hadal u baahan ba waa la gelin hadal iyo murti cabdiraxmaan abdullaahi fantastic star tv hargeysa